koowaad mudane gudoomiye waxa weeye arrinta ku saabsan mabda'a ah in xildhibaanada waqtiga la dooranayaa ay noqoto waqti cad oo inta dastuurku uu sheegay aan maalin lagu dali karin arrintaasi waxay wax weyn ka taraysaa horumarka dimuqraadiyaddeenna iyo dalkan inay ka noqoto sunno dimuqraadi inaan qofna hawaysan in kursiga uu ku fadhiyo uu maalin ku darso mudane gudoomiye haddii aynu xildhibaanada nahay u malayn maayo inaynu cidna xaq ugu yeelanayno inaynu madaxweynahana nidhaahno maalin kuma darsan kartid innagana uu inagu jiro xoogaa gaadgaada oo ku saabsan in extension aynu helno mabda'a labaad ee aan rabay inaan ka dhawaajiyo mudane gudoomiye guddigadan aan ku ammaano waxa weeye in dastuurkii la soo waafajiyey sharcigii laynoo keenay arrintaasina waxay wax weyn ka taraysaa in madaxweyne hadda jooga iyo mid mustaqbalka iman doona aanay hawaysan inay xukunka daaqadda ka soo galaan markay arkaan in albaabka xoogaa yaro dhib badan oo gaar badani joogo gaar laga hayo inay hawaystaan inay daaqadda ka soo galaan taana guddigaan ku ammaanayaa waana sunno u baahan sunno soo socday weeye una baahan in la xoojiyo waana waxa keliya ee aynu 30 sannadood ee hadda aynu tacakufka ku jirnay aynu is oran karno aynu ku faani karno in sunnahaasi hara qaado qodobka 11 markaan bilaabo wuxuu cadeynayaa farqadiisa koowaad ee deegaan doorashooyinka daraad khayr Allah si gudoomiye jawaariye ka hadlay arrintaas waa fiican tahay xildhibaanadeeni hadda baarlamaanka 10aad ba deegaan doorashay ka yimaadeen ka hor hal meel lagu wada dooran jiray ama dalka ha noqoto ama dibadda ha noqoto markii hore dibadda lagu bilaabay gudaha markii dambe lagu guuleystay hal meel lagu wada dooran jiray laakiin doorashadii ugu dambeysay waxa lagu guuleystay in deegaan doorasho la bilaabo laakiin deegaan doorashadaas waxyaalo badan ka dhinaa waxa lagu guuleystay in deegaan kasta dawlad goboleed kasta magaalo madaxdeed in la tago hadda matiiba loo jeedaa mase degmooyinka arrintaas waxay u baahan tahay si maartay heshiis aan laga gaaro meel la saaro in degmooyinka maanta la wada tagi karo oo maartay ammaanka oo la tagi karo inay noqoto iyo mas'aata ugu yaraan magaalo madaxda gobolada ha noqoto ama degmadii ugu aamin badan ha noqoto arrintaas waxay u baahan tahay in si fiican loo qeexo oo la gaarsiyo heerka aan sharcigan aan saxiinayno